marka daba ordaya hadaan iga sii durkayso nafsigu soo daahi maayo nasiibkuna waa docdayda ergadaasi waxay hordhac u yihiin heesta nafsi miraha iyo laxanka waa abwaan maxamed dhagaafi cilmi muusiga macana waxaa ku laray maxamed xasan xuseen waa digaal waa codkii macana ee sahra duulane waa duubistii habeentiiyo farsamadii digaala yara istuudio gaalka cayo kuntila waa cabdullaahi yaro inin leh ildhegsan Thank you.
xantanta wada jirkana samroonku ugu soo dulqatay dadkuna igu ka dirayay dadkuna ka igu dirayay wada jirkana samroonku ugu soo dulqatay dadkuna igu ka dirayay dadkuna ka igu dirayay anoo ka dabordaya haddaadiga sii dukayso nafsigu socdaahi maayo nasiibkuna ah nasiibkuna nasiibkuna waa docdayda nafsigu socdaahi maayo nasiibkuna ah nasiibkuna nasiibkuna waa docdayda nasiibkuna ah nasiibkuna nasiibkuna waa docdayda.